Bedka dhulka Soomaaliya saddex meelood oo laba meelood waa dhul daaqsimeed miyi ah oo isugu jira buuro, dooxooyin bannaan, togag iyo xirmooyin kaymo ah. Wuxuuna caan ku yahay bilic qurxoon iyo cimilo isu dheelitiran. Deegaankeennu wuxuu sidoo kale hodan ku yahay xoolo noocyo badan isugu jira sida ari, geel, lo' iyo fardo. Waxaana intaasii dheer nooleyaal kale oo duurjoog ah sida ugaarta iyo shimbiro caynbacayn ah. Lama se soo koobi karo nimcooyinka iyo quruxda uu deegaankeenna Alle ku mahadsantay. Mujtamaca Soomaalida qiyaas ahaan in ka badan 700% waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool. Dhaqashada xooluhu waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah, waxayna nool ahaan u isticmaalnaa siyaabo kala duwan innagoo intifaacsanna caanahooda, codkooda iyo habab kale oo aan la soo koobi karin. Waxaa salama ilaawaan ah in nolosha xooluhuna ay si toos ah ugu xiran tahay deegaanka baad iyo biyaba. Haddii deegaan dhowrsoon la waayana, nolosheenna ayay saameyn kartaa dad iyo duunyaba. Intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo ifbaxay caqabado soo wajahay deegaanka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay bilicdii iyo jiritaanka deegaanka, nolosha aadamiga iyo dhammaan nolayaasha kale ee ilma aragtida ah ee ku dul nool deegaanka. Caqabadahaas deegaanka soo wajahay waxay isugu jiraan kuwa aadanuhu uu sabab u noqday iyo kuwa ku yimid si dabiici ah, sida gubista dhirta laga sameeyo dhuxusha, geedgoynta, xirmaysiga, shididda nuuradda, boholaha oo ka samaysmay xagaafyada tirada badan ee ku soo batay deegaanka, iyo isticmaalka caaga iyo bacda oo iyaguna halis ku ah nolosha xoolaha iyo dhirta cagaaran. Dhuxusha ama geedgoyntu waa masiibo soo ifbaxday sanooyinkii ugu dambeeyey, waxayna si xawli ah ugu soo badanaysay deegaanada Puntland. Dhuxushu waxa ay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee sababa xaalufka deegaanka. Qiyaas ahaan sanad walba waxaa ku nafwaaya in dhuxul laga shido 10,000 oo geed, kuwaas oo muhiim u ahaa jiritaanka deegaanka, bilicda, daaqa xoolaha iyo noloshaba. maalinta ugu yartahay 150 geed baa la jaraa. Geedahaan gooyo waxaa ka mid a qurcaad aragtaan oo aan jaray u kaa, waxaa ka mid a qalaanqashi, waxaa ka mid a dhidinkii, waxaa ka mid a geed ba la dhaaf maayo. Waa geedkii wax meel la saari kara waa la jaraya. Dooxadiina waa aragtaan, erbood baa laga dhigay. Waa dhirtal maanta la gubayo oo dhuxusha laga dhigayo waxa weeye deegaankeenni baynu baabiinaynaa. Geedkii waa la goynayaa, markaasaa hadhow haddana geedkii burka ahaa oo bixi lahaa ayaa waxaa looga dhigayaa dugsi. Markaa deegaankii innagaa isku baabiinayna. Maanta adduunku casri buu marayaa. Waxaa la keenay gaasas la isticmaali karo, waxaa la keenay koronto la isticmaali karo, waxaa la keenay soolarro la isticmaali karo, qoraxda loo isticmaali karo. Intaa oo dhan waynu ku filan yihiin inaynu kaga kaaftoonno baabi'inta deegaankeenna. Aynu u baabi'inayno dhir, aynu u gubayno oo u goynayno dhirtii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii geed goba gooya Ilaahay naartu madaxiisa ku ridaa. geedka gobkaa waa nacfiga uu leeyahay. Dhirtu dhammaanteed nacfi bay marka wada leedahay. Geedaan nacfi lahayn oo Ilaahay nacfi u abuuray ma jiro. Waxaa laynaka rabaa dhirta inaynu dayno. Maxaa yeelay maslaxad baa Ilaahay geedakan meesha uga soo saaray. Ama qurux ha ahaato, ama daaq ha ahaato, ama har ha ahaato, daaq baa Ilaahay uga soo saaray. Duyadu markay daaqdo bay dararta qadayo, dobigiyo waxaa loo cushaa tokedaaba weyne, markaasaa Allaah daayine baydu deexataa. daruuruhu ma dhafaan, irkuna waa ku daa'ayaye, dabaylana ma yeeshaan, dhirtuna waa dugaal adage, duufaanuhu waqood kama dhacaan meesha duudaah. haddiise gudiinta loo daabto oo dabada loo tago, oo dhuxul ninkii doonayiyo geed jar lagu dirto, dalku xaaluf buu noqonayaa ugu dammayntee. Shididda nuuraddu waxay iyana qayb ka tahay aafooyinka xaalufka deegaanka. Marka
dhibaatooyinka kale to aynu deegaanka ku hayno waxaa ka mid a meesha la yihaahdo karin oo kale markaa marisid toga karin qofkii arkay baa arkay geedka ku yaalla oo canjeelka la yidhaahdo adduunkao dhan innaga keliya ayna ka baxaa marka waxaa arkaysa geed 500 oo sano jira oo canjeel ah oo qof gubayo inuu kiish nuurad ah ka sameeyo dhibaatooyin badan baynu marka deegaankeenna ku haynaa oo u baahan in wax laga qabto karin hal shaqaa la qabtaa shaqada la qabtana waa geedkan aad aragtaan oo dhamaska la dhaho oo guryaha lagu dhiso mar nuurad baa laga shidaa oo kiilal baa laga shidaa oo jirida waaweyn baa la jaraayo kiilal baa laga shidaa nuurad buu noqdaa nuuraddu waatan guryaha la mariyo bishii waxaa laga yaabaa qofku inuu 6 loor inuu togo ka soo raro marka kaloo xirtana wuxuu noqdaa sarab oo waa sarab waa kan aan aragno waa laamahaas wuxuu una xirxiran yahay 20 xabo meesha lagu dhisay saa lagu kala bara waa roomad karin marka dadku saasay uga shaqaystaan xirmaysigu waa dhibaatooyinka haatan jira wuxuu halis ku yahay ammaanka bulshooyinka xoolo dhaqatada ah sidoo kale wuxuu abuuraa dil inuu dhiigdaato iyo dagaal sokeeye taas oo marar badan dhacday waxaynala haboon inaan ka waantoono bulshadeennana ka wacyigelinno xirmaysiga iyo cunuqabataynta xoolaha oo ah mid sharci darro ah deegaankiiba meel xoolo lagu dareeriyana lamaba helayana xataa dhibta jidhaa waxay tahay dhagaxii iyo ciiddii lagu dhisahayey guryaha baa meel laga soo guray laleeyahay ilaa gaarkayo waa meel xirma ah oo leeyahay ciidna lagama rari karo dhagaxa lagama rari karo xoolna hore loogu deeriyo xoolmaba shaqeeyaanba taas xirmaysigu iyadu marka waa masiibo cadiin oo iskaba jidhaba oo deegaanka soomaaliya lagu soo sidaayo aadna u badan tahay xirmaysiga dhulka yacni waa aragtay hadda baadiyaheena iyo dhulalka iyo xataa magaalooyinka daafaheeda waxaad arkaysaa yacni dhowr kilomitr yacni bini aadanka damaciisu ma dhammaado qayb baa waxay xiranayaan yacni 30 kilomitr 100 kilomitr intaa uu xirmaysanayo waxaa ku jira dhulkii daaqsameedka oo dadka ka dhexeeyey meelihii biyuhu ay geli lahaayeen oo xurfooyinkii iyo balliyadii ayaa ku jira waxay keenayaan marka qofku marka uu deegaankii oo dhan marka isagu xirmaysto deegaankana sida xadiisku nabigu sallallahu alayhi wasallam uu sheegayo waa la wadaagaa yacni dadku 3 way wadaagaan biyaha iyo cawska iyo waxa weeyaan dabka waa la wadaagaa haddii aad biyihii xirmaysato yacni marka ugu horreysa dadku waa isnacayaa oo waa la kala dhimanayaa kadibna waxaa ku xiga dagaal baa ku xiga waa aragnay dagaallo fara badan oo deegaanadeena ka dhacaya in badan waxay ku salaysan yihiin dhulkii oo dadka qaybtood ay ku habsanayaan xirmaysiga noocaasoo kale ah taas ayadaana waa fasahaadkii alla subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay isla markaasna waa dhibtii rasuulka sala allahu alay waslam uu nooga digay boholuhu waa dildilaac ama dooxyo dhulka bannaan ee dooxooyinka ka samaysma waxaana intooda badan sababa xagaafyada ama waddooyinka badan ee gawaaridu marto ee si aan xadid lahayn loogu sameeyey dooxooyinka iyo dhammaan dhulka bannaan ee deegaankeenna gaadiidka batay oo waddo walba maraya waddooyinka iyo ilbaxnimada bani aadamku marbay dhib keentaa dhib bay keentaa maxaa yeelay gaarigu waddo hadduu maro meel aan waddo ahayn waddadaa biyo hadhow biyaha qaadaya waxay noqonaysaa meel go'day bohol bay noqonaysaa biyaha maanta waddanka roobkeenu markuu roobkuina qabto dhammaan biyuhu wadday maraan oo badda ka galaan waxaa la rabaa iyaga naftoodii in maslaxad loo helo isticmaalka caagga iyo bacda oo aan xadidnayn wuxuu caqabad ku yahay bilicda deegaanka iyo koritaanka dhirta waxyaalaha lagu fasaadinayo waxaa ka mid a yacni waxyaalahan bacda ama balaastikada noocay rabtaa caagadihii inta laga tago waxyaalihii dabiiciga ahaa oo aynu deegaankeena ka samaysan karnay oo deegaanka u roona inaynu yacni kulligeen aynu shaqo ka dhigano inaynu bac iyo mata caagado iyo maaragtay inaynu noloshii ku fasahadino oo waxa weeye caagadahaas iyo balaastikadaasi yacni geedka waa aragtay hadda aniga iga dambeeya baca ayaa meelaha qaybtood ka suran meesha bacdu ay ku dhegto geedka wuu qalalayaa shaki kuma jiro waana wax la arki karo yacni nagaarka geed weyn iyo geed yar labadaba marka uu bacdu ay qabsato
جيت كسو قلليا سيدا درت يعني وحا واجب نقوله إنه إلى لنا ديجان كاس إسلام ركاسي كستو أنا وقف تو مكرنا وحيالها ديجان وحيالي أنا إني نصمينه وشئ أيضا لقى مارمانا ما ملكي عدي وحكة قبل كرتنا وحا لقى مارمانا لبش إني سميسو إن أي كان تو وحي لقى مارملها إسلام ركاسنا يعني دت كنا لقى وعي جليو أوديو يعني شرعنا الله استعماله بعده يعاقدها أن هذا بيها لقى عبايا وحكة صوبتين وضنكا نن الأرك شركة بسكا سميستي waxa arkaysaa ilaa 18 shirkadood oo ku yaala maartay boosaso oo biyo soo saara kulli caadadii waxa lagu daadinayaa wadooyinka waxa lagu daadinayaa luuqyada waxa ay qabanayaan bacdi waxa ay qamid noqonayaan qashinkii mudanaayay wixii kale oo daadsanaa wadooyinka hadaba waxay ina la gudboon inaynu ka goorno isticmaalka bacda iyo caaga oo aynu dhirigelinno agabka farsamada gacanta sida haamaha diilaha سلدها درموينكا يررها لسار سدو قريها ميغا كواس وان هلسكو اهين ديغانكا ايا نولاشادا ديغانكا اغو وان نولاشادا ومشروع اي مالغا لسو ميدوغا يوروب لان الدون ايو ان ديبلوغو سو نولا ايو ديغانكا نباد قوري اي سوماليا يدولا الالين ايو دلداغ سيميدكا لان الدور ايو عيد اي بيها مشروعاني waxa uu wax ka qabanayaa 120 tuulo oo hoos yimaada lixda gobol ee Puntland ee kala ah Mudug Sool, Nugaal, Karkar, Sanaag iyo Bari waxana wada fulinaya hay'adaha Adeeso, Care iyo Wasaaradda Deegaanka, Daaqa, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland oo mashruuc ah hagaysa. Halkan shaqada ka muuqata waxa qabatay hay'adda Adeeso mashruuca la yiraahdo deegaanka waa noloshaada oo ay ku deeqeen reer Yurub oo ujeedkiisu ahaa si loo soo noolayn lahaa deegaanka dhintay biyo dhaafaan ka dhacday nabaad guurku oo biyo ay dhaafaan sidii loo soo noolayn lahaa dhulkaas oo biyaha lagu celin lahaa muraadku wuxuu ahaa buurahaas biyaha soo daaya buuraas markii biyaha soo daaya halkan biyo xawl way ku mar jireen wayna gudbi jireen wayna dhaafi jireen dhulkeena wax yeelayn jireen nabaad guur bay ku sabayn jireen ciidda nafaqada leh kaxayn jireen kabacdi dhagax baa la dhigay waxaan ugu soron karaa 100 kiiba 100 uu ka jawaabayeena ujeedkii laga lahaa dhagaxaani waxaan xasuustaa meesha hadda aan taagannahay oo geedaha halkaa ku yaalla oo aad aragtaan ay aan tirinno aan dhahno halkaa geed baa ku yaalla 1, 2, iyo 3 aan dhahno meeshan waxay ahayd meel biyomareen ah oo biyuhu ayso ku gaban dhulkaasoo dhanna waxay ahayd gawaan hal xabo oo nagaar macaa laguma arag hal geed kuma oolin kabacdi dhagaxaasaa la dhigay iyo siligaas mashruuc Adeeso ay fulisaa yaa la geliyey bulshada inta badan tumrucaad iyo isugu jira xoogsato baa qabatay siligaasaa lagu xiray meeshu way isbedeshay in yarba inay hawd noqoto bay u jirtaa waa la intafacsaday oo si wanaagsan baa loo intafacsaday dhulkii biyo xirka lagu sameeyey biyihii waa ku joogsadeen hadday biyihii ku joogsadeen nabaad baa ka soo baxay dhirtii baa nabaad noqotay laantii baa baxday hoos iyo korba way baxeen annaguna sidii lana yiri waanu yeelay waxaa la yiri dhulka waxaad yeeshaan dhulka bacrimiyaa la yiri sidii macnaha uu nabaadkiisii iyo geedihiisiiba u soo noqdaan haddii lana yirina waanu yeelay saddex bilood baanu ka maqnayn saddexdaa bilood markaanu imaanayna dhirtii waa iskeento sidii ay waa ahaan jidhay bay noqotay caws hadday noqoto calan hadday noqoto laan baxday hadday noqoto hoos iyo korba aad baa nabaadkaasi u soo noqday